halkuu koobkii dee uga dhiibi lahaa, koobkii buu sii daayay Farxadheere. Dabeetna kii buu gacantiisa oo dee isan doonaya inuu koob qaato ayuu isagii qabtay. Dabeetna wuxuu ugu dhuftay gida halkan dhulka, si xoog uu soo tuuray gig halkan uu ku dhuftay dhulka, dee damkuu yidhi madaxa ku dhuftay. Actionkaa aflaantan la matalaya actionka, wallaahi inaanan ka aragano weli kuwa matalaada ah ninkaas siduu life uu ninkaa ugu soo tuuray. Daawadayaal, kusoo dhawaada qaybtii afraad ee Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo barnaamijkeenni waa joog. Sidaa la socotaanba barnaamij kasta markaan duubayo qof kasta aan ka qabanayo qaybaan u sameeya. Marka qaybta haddaa ku yara duuqdaan afraad midhan waa qaybtii afraad ee Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe. Waxay noo maraysaa Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe iyo asxaabtiisii kuwada jira jeelka Madheera, iyagoo ay istaageen arrintaasi hadda cidii doontaa ha saaraad halkaas sare ee waxay noo maraysaa iyadoo ay yidhaahdeen war hadda cidii doontaa meesha ha saaraatee waa inaynu fulina oo aynu isku qaadnayno diirka jeelka Madheera ka dhacna. Cabdiraxmaan, waxaa ka baqanayseen in seeladii dee fikladin xidhan walba qol lagu xidho bal waran. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Warrun halkaasay noo maraysay way taanu ka baqanayna waxay ahayd in ay ogaato qoladan asluubta inaanu wadno dhaqdhaqaaq see dhicitaan way, waana arrintay ugu necabiyey. Sheekooyinna waa laga siiyey oo cidda waxaa ku tuhmaan waxay ku ridayaan barman seelo, halkaasuu qofkaasi uu barman ku ahaanaya inta Ilaahay ka sii deynayo. Halkaasay noo maraysay Antonio magacyada iska saxaa. Horta diyaar garow baan sameynay way, markaan isla garanay inaan maalinta axada ah oo ahayd January 1987 ku baagnayd inaanu qalqaalina qaabkan u dhacnay. Saddex beer oo kabi way naga dhinnaayeen, anigaana markaa ballan qaaday inaan soo heli doono. Waxaa kaloo dee leenbuurihii gacanlibaax iyo arlibaa la marayaa, sabaayad oo kale inaan sii dubanno iyo rasan kore qaadan waxyaaba noocaas, taasina iyaduna qorshahay noogu jirtay. Markaa wax lacaga maan laanahay oo kaasha. Ninka la yidhaaha Maxamed Maxamuud Nail Skuis, oo busto weyn oo bustayaashii waaweynaa qaaliga ahaa Abu Shabeela, ayaanu yidhi war bustahan cusub loo keenay fiisadkii dhaweyto kale, ayaanu bustahagaan iibino si aan u siisano dee waxaan u baahbaahanay. Qolaa iyaguna lahayd buurigana waa loo baahanyay, adigu waxay baahiyaada dabadna odaygii oday loo kaabta lahaa maalinta Aadan Ciib loo oran jiray oo isbatoora ah, odaygaasaan ka iibin bustihii wax yaroo jabanna waanu ka siin. Odayga bustihii wuu la baxay dabadu gurigiisi buu dee soo dhiganay, halkaa wuxuu yar habsaamay ilaa 20 minute xilligii loo kaabta uu yeedhin la isagoo maca bustihiisi dabada jiro ayaanu nana dhicitaankii falaasna waxaanu ku diyaarinay shaahi loo dhiibay Farxadheere. Wuu soo balamiyey inuu weyn Farxadheere soo balamiyey oo muddo dheer ku jiray xarag meesha deen ninkii kamandostaa dheera, ninkaasaa soo balamiyey ninka sentriga oo yiri waxaan kuu keenayaa koob shaaha bareeda iyo keenbuur. Dabeetna falaas waanu ku diyaarinay Farxadheere sidaasuu dabeeto u soo qaaday koobkii shaaha. Ma intaan u soo qaadin waxaa ii yimi markii hore Cabdiraxiim Baaruud Bireed iyo Cabdirasaaq Caydiid Cilmi Geedhe Daabad, labadan nin ee sheekada soo bilaaba bay ahaayeen. Anoo Cabdiraxmaana ku yarankii sheegeen saddexdeeda waxoogaa yar faalaynay, dabeetna laba nin baan ku soo tirsan. Mid waa Maxamed Maxamuud Nail iyo nin Maxamed la yidhaaho magaciisa dambe aanan iminka dhammaystiri karayn, oo markaa isaga ka hadal yaqaan ayaan ugu soo darsanay. Shan baanu noqonaa.
waxay yimid Yuusuf Maxamed Ciise oo sanad dhalinyaradii kamid ahaayeen todobaadaha waxa kale oo la socday Xasan Cismaan oo isna qolayinkii markii dambe afarteedii mar loo dilkan lagu xukumay ayuu kamid ah marka Xasan isagu dhaacub ah oo markii la qabanayay 9 xabood ba ku dhacay ha oo mid halkan isha kaga dhacday kuwa kale Ilaahay daa uu saleey laakiin taa ishu ugu darxay ha way xanuunaysay markaa way oo dhaymiye waxay u halu marmari jiray waa markii koobaa qabashadii la idin qabanayay qabashadii la qabanayay isaga 9 xabood ha way ayuu ku dhacay way gaariti ayay soo saareen oo sida meedka soo saaray meedka ayaa loo saaray marka dambe waxa looga dijiyay sidii jawaan milix oo dhulka lagu tuuray way saan sheekada ku maqlay waa markaa baxsateen waa markii taasi hore ayay la soo qabanayay ha way qoladan isku marna lama qaban ha laakiin isku mar baan la xukumay. Okay. Marka Xasan iyo Yuusuf oo socday ay yimid. Tuna xayda Cabdiraxmaan hawshan timaad moogay. Moog reebta. Moog reebta. Way. Taana horta ay anigu sababtay aan asxaabtaydii aan jeclaa ugu sheegway. Ha. Horta waa tan wareysigeen hore ku sheegay. Si fiican. Waxay ahayd uun arrinkan markaan eegay waxaan igay la noqotay 50. Ha. 50 inay nabad marna day lagu badbaadi karo 50 nada ay tahay maheliko way oo sentariyadii baa saaran meel walba saaran marka sentariga la soo dhigo sentariga raalka saaran inuu de gidaarka marka uu ka dhacayno oo baasna marin karo marka waxaan sidii waxba asxaabta ay u sheegina intiina nimka uu arrinta ku ekaato de halka idinku bal isku biimeeyo asxaabtan kalena de allahooda halka ku sidaa yana asxaabta heen baan isku google xignay Cabdi Ismaaciil leeyahay imka UK ugu jooga habeen walba intaan hawsha wadna xasuusan jir ma u sheegta sidoo waa fikra armaxad uga sheegi meeshan waa meel baas sugo ali salka ku suga ee wallahi la qaatay adigu saasan asxaabta heen ay ila noqon weydiin aan wada sheego tabadnayaga waxaan ku wariyay Yuusuf hawshi imka waxa imkaan u taagan saac kad adoo waqti yar oo badnayn way dhicitaanka waan dhacnay diyaar garow halkan imka Xasan oo adigu laakiin in dhaawacad dhaawac xun baa kugu yaala meesha la marayaana waxa weeyaan dhul aynaan garanayn oo qarfaa iyo buuro laga dhacayo waxa suuragala intee dhibaato marka adigu iska joog ma xamili kartid socodka noocaas iyo meelaha la maray sidii maan sula qaadanay Xasan wuu iska joogay iyo Yuusufna wuxuu ku soo biiray taa hawshii dhicitaanka farax dheer oo koobkii shaaha uu qaaday sentarigan laga dhacayo waxa meel barkada oo biya ah ama xabiistu ka dhadhaasato ayaa ah waan soo tabakalay farax dheere laba casho wax ka badan iyo 13 in bar hawshan isagu ogaa barasho hore dheeraadaan isu lahayn may jirin waxa ku jirtay talo muxuu faarax yeeli doonaa koob kugu la dhaqaaq anagu waan tabakalay anagu iska dhigay sid wax tee ku socday barkad isna wuxuu kula hagaagay ninkii sentariga ahaa meeshu waa laba gidaar gidaar wuxuu kala qaybiyaa jeelka weyn iyo intan xafiisyada ah iyo guri la yiraahdo Saberia ayuu kala qaybiyo geed baa laga soo galuulay ka kalena waa deerkii weynaa ee dheera ee ku wareegsanaa de dhammaan jeelka marka way kala sarreeyaan labada gidaar kan kale waa gidaar yaro sidaa de labada cagood la soo dhigayo oo qofku de aanu laba toos ah isu taagi karin kii buu soo raacay qorigiina wuxuu dhigtay halkii reer hagoogtu kaga yimid qoraaka
ninkii dalyaqaanka haweysnaa meesha beledii ku noqday oo askarta ay isbarteen ayaa geydkan ka baxay. Geydkan oo dhexeeya xafiisyada qasabad baa ahayd in halkaa sentarigu saaran yahay agtiisa tiibu soo wareegoon halkaa iska dhiga adiguna sidii wax qasabada ka dhaansanaya. Marka sentarigan lasoo rido ee aragto adigu fuul meesha hagoogta oo sentariga fuusnaa qoriga qabo annana waan soo fuulanaa markaasaad qoriga saasaynu ku qaadanayno. Maxamed baa loon jiray maxamed sidiibuu ayuu yeelo isna xaggaasuu ku maqan yahay faarax dheerna waa kan koobka qaaday annana waan daba galay. Qolooyinkii kabaa doonayay hal beer baan soo helay labadii beer ee kalena islahaa aan ku yidhi waxaan ka soo saari doonaa bahalahooda. Markii dambe aan fikiroon isiri haddaad nin kabihiisa qaadato uu dubadnash lagu sheego la yidhah cabdiraxmaan baa kaba xaday arrintanba waad ka hadhiyo seeladaaba lagugu ridi waa lagu seelayn markaa iska kabalaadaane meelahaasay dee kaba kariyo dadkaa dhulkaa deganay taa waxbaa qaadan waan go-aansaday. Labadii nin iyagoo kabihiisu geeyba yimaadeen ilaa cabdiraxmaan kabi maya arkaba ma jirana kabahu waxay yaalaan xaggaa hore dacas yar bay xidhxidhayn waanu dhacanaa diyaar garooba kaba ma yaalaan horta saasaan labadii nin noogu sheegay. Faarax koobkii wuu qaaday kii muxuu sentariga ahaa wuu soo daadegay halkii buu soo raacay guulwadaa la odhan jiray waa kuway doonayeen ee marka hore lahayna duu hebel saaran yahay waynu la jeedi karnaa kooxdaasu ka midi kooxdii noocaa loo calaamadiyay halkii buu soo raacay faax dheero koobka waa nin dheero kamaan duusa faax koobkii buu qaaday sidaasu ugu taagay kan kalena farihii buu caynkaa soo yidhi halkuu koobkii dee uga dhiibilaa koobkii buu sii daayay farax dheera dabada kii buu gacantiisa oo deesan doonaya inuu koob qaato ayuu isagii qabtay dabadna waxa ugu dhuftay gida halkan dhulka si xoogu usoo tuuray gig halkan uu ku dhuftay dhulkii buu dee damkuu yidhi madaxa ku dhuftay actionkaa aflaantan la matalay actionka wallaahina aanan ka aragan weli kuwa matalaada ah ninkaas siduu life uu ninkaa ugu soo tuuray dabad ninka halkan uu ku dhacay isagoo saa u jiifo faarax markiiba intuu ka tallaabsaday uu gudaarka yaraa fuulay uu kii sara fuulay laga dhacay dabadda markiiba gaadhay aniguna waan daba socday intan caagadii xumeed iska tuuray ayaan kii oo sidaa u jiifo indhaha sidaa u kala haya ayaan saa u eegay dabadna waxaan siri waa kan indhaha kala haya malaa wuu kugu dhegi lugtaa uu ku qabsan ana markaan saa uga horta indhihi isku qabtay qudhiisu wuxuu isku qabtay garmaayo ana waan ka tallaabsaday gidaarka yaraama fuulay gidaarka yaraanoo maraya ee ninkii maxamed ee qasabada xaaka inuu qoriga qabo oo qorigii qabtay oo inta weligii aan isiri malaa qoriba ninkaasi muu taaban ayaa yidhi war qorigaaga qabo qorigaaga qabo keen baan qorigii baan isla taagay meesha yareeda muxuu ahaa uu kani soo maray dee gidaar yaroo wax yaroo cidhiiriya dabadna waxaan siri asxaabtiini bal sida usoo dhacayso eeg waxaan ka arkay asxaabtaydii mid kamid oo taar yaroo gudaarkeeni lahaa oo halkaa shaarka uu ku haystoo la rafanaya dabadna waan dhaqaaqay waxaan fuulay gidaarkii kale weynaa kaa markaan fuulay farax dheera wuxuu taagan yahay halkan qorigii intaan saa qabtay baan saa ugu sii daayay farax saasuu qabsaday adugu raggii soo wada daatay kuwii halkan ka dhaansanayay eendee marka hore maxabiistii aan nala weyn arrinka oo fara badan ayaa iyaguna soo yaacay annaanu santarigii saa ugu halka waxaan ujeedaa gidaarkii dheeraa oo sidaa u taaganay farax dheerana xaggan hoose tugan qorigii u dhiibay oon dhulkii eegay dhulkii unba iisoo yar dhawaaday mawji dee malaa xaalad wax ahayd mooyaane dhulkii unbaa aan u qaatay inuunu fogeynba dabeedna waxaan u boodaystanne anoo taagan qofku isagoo dee intu saa furisa sidaa isu yar ayaa la qaatay
لقبان رضو وحكان نقضوا مرك عشو سمنين ما ينقن تبى تقولين كلام ويسود عين مرك أنت يا أسيس الكاس كقولة تغني حبيستك كلام أيه دونا صوت على تي حبيستك أنا قول الكلام تغني ما أنا دقاقني لكن حبيستك كلام أيه مرك صوت على تامبا هود بو يعي أنا نقول شيء جوا حدن كبري قولني كم طريقة كي محمد وانا شيء ورحقا بري بلقات waye namare tabadna ninkii muxuu ahaa tiri xigeenka ee jeelka oo ninka shaan laa gurigiisuna halkaan aan sidareen ka dhacnay halka uga muuqdo ayaa soo baxay mid santariina markaa rasaas buurtay oo geeska kala laba geedo dhamaasa waaweyn ayaa horta na caawiyay oo naga qariyay santariyadii kale birigii dambe way jareen ba guntay ka maran kaasa rasaas riday oo dhankayagii aan ka dhacaynay ayuu soo riday isagoon dee arkayn oo dhirtana ka xigto dabanuu soo baxay ninkan kaashaanli uu soo socday anigu xaggaasaan u jeedaa farax dheer xaggan uu soo jeeda qorigana saasuu haysta qoladan kalena xaggan iyaguna sidaa u taagtaagan yahay aniguun baa arkay ninka halkaa ka soo socda raabi baa loon jira male dabadna raabi wuxuu sameeyey siriyar buu la soo baxay uu afka saa u geliyey baastooladna saasuu la soo baxay anigu faarax waan ka soo horjeedaa faarax ma arkay qoriga saasuu haysta anigoo isla faarax u sheeg oo tiraahid ninkaa baastoolada soo sita ayuu faarax qorigu sidaa u hayay ayuunbuu sidaa yidhi uu dhinacii maxay ahayd dhinacii bari intuu midadta ku qabsaday uu sidaa u laalaadiyey ayuu xaggan u soo jeestay kiiba arkay oon weli eegayo in qori meesha la sito uu ka saaray seerigii afka horta baastoolada yareedu la soo baxayna halkiisiibuu ku ceshaday dabeedna dib buu gurigiisii ugu nool sidabaanu dhaqaajin sidabaan ku dhaqaaqin ninkii maxamed horta dhinacan bari way fiicneed laakiin marka geedhka weyn ee mandheera ee beri u jeeda la hoos marayo halkaa waxay ahayd meel khatara oo nin dhibooya oo beryaha la keeno dhallinyaraa oon isbarannay oo odhan jiray meeshan anigoo maxbuus baan ahay oo ka sheekayn jiray noloshii reerkoodii iyo halkii deganaayeen oo lo iyo beer iyo xaalad ka sheekayn jiray dee nimca ay iskaga jiraan iminkana noqday ninkaas intariguun taagan maxbuuska ah noloshaasoo odhan jiray meeshan waa iskaga tegayan ayaa fuushanaa geedhka saanu berigii dambe yarma maqleyna waxaa loo dhiibaa santariga laba naas oo mid saddex abood oo lixdankaa oo qorigaa kee saa ugu xidhan labaduba iskuwada saa iskugu xidhayin midna ay gashantahay midna ay kasoo jeedo ayuu askari uu laba haysta dabeed santarigii hortiisu waa bannaan halkii baanu marnay annagoo markaa sideeda mee sideed toddobaan hoyno mid baa naga bayray oo xaggii hawd isagoo u baxay oon dhinacan loo raacin wuxuu sameeyey ninkii santariga ahaa rasaastii horta uu riday labadii naasba marna wuuna dul mariyaa oo xaggayaga horey firfirfir ka tirahda marna xagga dambe ay rasaastu ka dhacaysa waxaa kaloonu qorsho u dhigannay in aanu guculayno oonaan orodkan xagafta ah aanaan yaacin ninka qoriga hayaana uu mar walba noqdo ka u dambeeya qoriga oo haddii cidi naga daba timaado uu laba mid sidaa ugu rido si ay nooga yar hakadaan ayaa qorshahan soo dhiganaa dabeed markuu rasaastaasi dhacday guculadii waa la bedelay oo rag xagaf way wada yaaceen xoog baa loo cararay meel yaroo musoo beera baanu ka dhacnay ka boodboodnay mus yar dabeedna halkaa markaan marnu farax dheere uu dhintay allaa unaxristo ayuu sidaa isu tuuray nin militari ahaa dee markuu arkay rasaas dhacays wuu istuuraanna waan
qofku markuu ka soo baxo qab uu muddo ku jiro meel fadhiyo aanu socod badan iyo wax badan sameyn runtii wuu xiiqaya wadnuhun baa badda noqonaya anna taasaan ka afaf dhiganaya rag weynu ku cullo la sameeyo oo dee asxaabteeda kalena ay iga garowda sidii baanu dabeetanaanaan iska daba higsaday meel dooxaanu ka dhacnay waanu soconnay markaan adigu xoogaa ilaa 5-7 daqiiqo meelaha aanu ordaynay oon aadna u xiiqay ayuu cidina markaa askari nabadba socoto ayaan is iri iska naso waxaa igu soo haray ninka la yidhaahay cabdiraxiim bariid iyo cabdirasaaq daabad oo labada nin ah hawsha dabeedna lugtii baan eegay jajirwaa ka soo irfeydi murkacasha hayday laakiin barar iyo waxbay samaysay xun baa igu yidhi wallahi way jabantay buurtii gacliba halkaa kasoo madoona waan arka markaasaan war buurahaya adoo jaban walaad meel la gaarin inamad waxay yidhahdeen mari waxaanu ku qabaannahay waar iska socda baan adigu in yar bay yidhaahdeen inamariyo mehi baan iska socda iyaguna way socdeen labadooda sidan berigii dambe waan isaragnay labadoodaba halkii meel fog may tegin jexjex yaroo laag yaroo waxoogaa yar noo jirta ayay nimankaasi galeen way ku dhuunteen oo ilaahay ku badbaadiyey faarax dheere iyo ninkii maxamed ee daliiqaanka ahaana iyaguna waxay dhinacaasi u carareen toos dhinacii bariga oo qorigii faarax dheer markaa uu sito anna halkii baan fadhiistay anoo isu haysta qof jaban oon meel laba aan gaarin laakiin murkacasho iyo damqasho xoog badan iyo bararka aan dareemayo adigu mar dambe adigu 10 minutes meelaha iyo dhowre tumir wax ahayd mooyaane ayay nimankii asluubta ciidamad ahaa oo nin maxamuud la yidhaah oo labaalufla ahaa oo qoladii qabta aan isku baran oo nin fiican ahaa iyo nin kaloo cabdilaahi aflu loodhan jiray isna isbatooro qoleenkii iyaguna heegan ka geli jirayen qabtoon isbaranay labadaa nin iyo nin kaloo isna qoleenka kale jeelka ah marka waxaa soo horreeyey maxamuud iyo ninkan kale cabdilaahi markan dambe unoo yimi ninka isbatoore labada nin waxay ahaayeen reer boorama ayaa bartaanoo fadhiyay wadayin dabadna maxamuud mooye kii kalaa yidhi waan xabad ku dhufo ina dhaaf dibad wuxuu yidhi anaa ilaalinaye adigu kuwii kale raadi dibad wuxuu yidhi xaggee mareen adigu meel aan marin oo bari waqooyi oo kale ayaan farta ugu fiiqay halkii buu kii cararay maxamuud baa ila joogay dibadna cabdilaahi ninkaa isbatooreen sheegay ayaa isna noo yimi labadaan runtii dareenkooda arkayo way ka xumaadaan in lay qabto cabdilaahi waa u yaabay wermo cabdiraxmaanba aada buu uga xumaa in lay qabto adugu markii dambe qaar kalena way yimaaday sidiiba lagu soo kaxeeyey oday yarboo obaxadigla ah ayaa isaguna jaaca kheyriyo wax la odhan jiray mooyaan ee isna noomiyo bahalahan yaray qaataan ciidamadu yaroo yar kuusan ayuu sitay dibadna markuu nooyibu ushii halkaa dhabarka ayuu sidaa igala dhacay waxaan isiri wuu kaa barqabanay inuu askartan kaluun buu tusiyeen la garaacayo waysaan u fahmeen waayo waxdee kuusan hadduu xoog ila dhaco dee nabarey gaadhsiin le laakiin wax nabarey gaadhay bahasha ugu yar dhaadhacaysa mooyaane dareen kale maan dareemayn sidii baan lagu keenay jeelka halkii geydkan laga soo geliyey
adigu waxaa noqonay anagoo dhowra iyo laba nin oo nina meyd yahay nina dhaawacay ayaa se la yidhi madaxa lagu saara unta beerka u jiifsan ee la yidhi wejiga saara dhulka saasaanu saarnay. Waxaa soo galay ninkii saaxleefe korneelka ayaa meesha hayst waa nin dhuuban. Saan sheekada ku maqlay sariir buu ku jiifay markii aan dhacay dadu wuxuu gaadhigu istaaro aduu qoladii hawdu carartay iyo waxbu ka yar dabadegay uu soo noqday isagoo macabistii yareenna intuu feytay salla muuqdo salla ay macabista yar ku haysto oo labadaa ku xumbeynaya ayuu halkaas soo galay oo qaylinaya. Dabeedna hadalihiisa waxaa ka mid ahaa kii taliya xigeenka ama garanaysa naga noqday baastorad ayuu yidhi mee isagoo haybtiisa caaya markaasaa la yidhi ma joogo. Dabeedna wuxuu la hadlay kii taarwalaha ee saarnaa meel sare saaran wuxuu yidhi wax dhimasho ah iyo wax dhaawac ah midnaba ha kala sheegin. Halkan wuu arkayaa inuu mid meyda iyo mid dhaawac yaalaan iyo dad kaloo deefayo saas markuu noo eegay. Dabeedna taarwalihii wuxuu sheegay inaan dhimasho iyo dhaawac midnaba aanu kala sheegin fakad guud u sheeg buu intaa markuu yidhi buu nagu soo jeestay labadaasu ku xumbeynaya anigu saasan markaa madaxii baan saa uga yar eegaya uun aan isaga eegay. Dabeedna markaan arkay inuu halkaa iyo halkaa ka xumbeynayo aada caradiisa xaaladiisa ay wareerta ayaan ka soo jeestay miyuunu ku arkin hagan kale u jeestay magaxii baan dacaadi u saaray dhulka. Dabeedna wuxuu yidhi kii sarkaalku dhalay ma ku jiraa ninka cabdilaahi aflo la yidhaah oo nin ree boorama ahaa oo isbatoora saddex adhigla ahaaba halkan taagan oo toos iyo garanayo qabti nagu hayay intii dhowrkii bilowdan intay qabti ku jirin oo kuwii raggii halkaa igu yimay marka xaggaa iga soo kaxiyeena ka mid ahaa. Ninkaas wuxuu ugu jawaabay may kuma jira talay nin weynoo dahawso jiran uu ahaayo jeelasha iyo waxaan in badan ka soo shaqaynayay sababtu sidaa uu yidhina anigu waxaan u fahmay inuu leeyahay ninkani haddaad u sheegto uu toogan doonaaba uu dili uu iga qariyay halkii baa dabeeto aan sii u jiifnay. Mid kaleo isagoo kabtano showdhac ciid la odhan jiro ciidanka tababarka ee militariga ah markaa haystay madheera oo tuutuu xidhan ayaa isna soo galay. Dabeedna kabihii qadhaha raggii koonaha ayuu kaga soo bilaabay kabihii qadhaha kuwana ma kugii dhacayba madaxu ka laadaya inta xooggiisa kabtii qadhaha qadh kadh kadh markii uu kaygu xigaa laaday ayuu horta ilaahay naga joojiyay aniga madaxaygama laaday waxaa wada hadlay cabdillaahi baa la hadlay halkaa ma xasuusto siduu wuxuu kula hadlay iminka ma xasuusin ninkii iga qariyey ninkan korneylka ayaa hadallo iyo wax yidhi hadalladii buu dabadna wada hadal uu ka tug halkii adigu habeenkii waxaana lagu xareeyey guri siberia la odhan jiro gurigii odayaashii ay dhitri ay ku xidhnaayeen lixle markuu kala baxay guriga laftiisio dee guri weyn howl weyna kii baana lagu xareeyey intaydii dhacday waxaanu ahayn ilaa toddoba lix meelaha intii lasoo qabtay intii markaa lasoo qabtay ayaanu oo midna kan dhaawacaayi kii meydkaa nagumaystaayn in nagu soo xariyay inayn kalama hubo. Dabeedna laba walba intay dhabarka la isu saaray oo sida awrta marka la raraya la cayminiya maarata oo cagta si ay yidhahday sida ay u jiideen ooyay sidaa noogu xidhay kan kalena xaggan uu sii jeedaa xadhkahan saasay noo hayaan. Runtii haddii waqti dheer aan soo xidhnaan lahayn waxaana isidhi malaamaba idaan noolaatay naqaskaad ayaaba dirq cereeri ninkii dhaawac ahaa isaga ma xidhin halkan uu
ها كان داوعة هل كاته كتالي ناس كدوشيس أيان هل كان بيو بيو ودك بح بيو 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 ده سوايا طول بكور هبينه ده في ده بنقطة تبعنا وحتى قد يسوي استهجي أذكى هذا عيبين بستة كيفني تاقتي كريتك كسورة حتى إنسان هذا عيب ويبان إنك يبان بدان بيو كسينة كاله ونقف حركة وكفره مركو لبا كفره ده إنتي كرنا وان ولا كسي فرفرو أنا قوم مركها فرفرو أنا حركي يسكفرنا ولكن كتينا دون كثير دون حاجة عندنا بي ساسينا ونوحنا لكن انت إنسان اللي دبنا لغة من حاجة نص صار نون سهرسي يدنا نوحنا ونمرك هاير نفسنا أيوة هذا نعيب سوي استاق طاقتي وحول عبد الرحمن مي سنة وايكن شو ساق عذر وساق طاقتي بيستاق هذا نعيب وحولي بستيه عذر شيء هنا بستي ده يجي بس تمند شيء من بيانوكا هو تجي هل كنت غصبة ياريد سنتري غروبي يغرق سايبر يكواجي على هل كبار هو كسر دامي لبعض هذا تمند هل كبار كابن كينا وان ورابن وحكلون تري بوري يكبريد يورا قيران كل اللعبان انتين او نوكا اد بو مركا اي جاي ولها ادر هن الشيغ هي شيغ ان بستاهي مي مي شيغ نوان ادو هبين كال كيبان كتيرني صبح وانا لغا ساري وحنا لكي قبتا قبتنا ايضنا ست حبين واتي دلك ست حبين يحبان كيرتين قلوين لبع عشا كدب لسوا قبتا يوغنو ويترين وهلكن هلا يأكتي لمن بلغ صعبت نقوله هو يستل ورنشري ولقى صاحره حاجة حمر لقى سو بتري وحبستينها نكاسي لوك مو كله كرني حاجة هود أيوكع شد مركي دم نو بشكي لما هبين يلا بام معلومه ذنبو حاجة وسعوني شو مركي دمبو واسخوبي من ديارة طولها يرسو مدار ايوان بو صلاعات هورا حلقة صلاة اللي تكني ايوان بو كسوا قلون حق هاو يشري طولها ير طولها مبو عرقات شايل كنو بلق لي يو هوت كسوا قلع تنو حابو قوي ماسكر تي قاركو دو ميشي چوك چوك والله يوه هو قيست اسنو والا ساقب طوانا لوكهان adugu waxna la soo wada beddelay halkii seelka madeera seelkii adugu waxay sameeyeen labo walba waxa la isku xiray cagahooda oo nin aqtan iyo aqta ka kala la isku xiray albaabka garaadkaana lagu xiray taaqad yar oo faamleer yar ayay leeyeen qolalku afar ba meel balakri family ki yarana maalu ka cornel halka maray in barta ay qaar ka caay isagina family meesha yarannu sabad maray buu sabad baa la maray meesha tanbay noqotay marka albaabka weyn la soo xiro in maalinta iyo in habeenta kala garamaysid halkaas aan horta aan ku jirnay door plot oo saahlif aan isaga waxay noo yimiin wafti ka socda xamir ka yimi oo jananki jeelash ismaaciil ahmed ismaaciil oo hoggaaminayo key booliska iyo maxkamadii badbaadada iyo nin kale oo isnaayeen kornel ahaa wafti noocaas aan noo yimi waxbay naga qorqoreen waan sii tashanay waxaan u sheegnay anigu inaanan dhicitan iyo waxan anaan shaqo ku lahayn laakiin aanu aragno meesha laga dhacay sidii deem xabiistii
كلابا أيشي الكاسات بيتو أين يقر قرية استيدمك أنت أمرك أن شغني سؤال شكرين ويديني يوم حكم بده هيد حيد كوك اللي فينا دعلان ثانو واحد نكجة جواب إنه تو واحد نوك اللي في تم حابس أنا هان لكن واحد نكوك ابني هتيدات يوول با دباتوي نكان كورنيل كاميش عايزة أيا نو دارت تبين واحد نكرنين المحل كده أنا سكوبي من نمر كارنين ماشي لقى العيو سنتريج للصوتور سيدي بان لقى قرأي سيدي بدل باليرو مو يرين بدلكي نين داهر شبنا لقى دابا لقوسو بدلي أو بدلكي سيمي كي سام برجي تبى مقالين لك مور كان ليرا ولكن قبت الحلات أنا هست يا يرو أذكاني سهل في ليرا تشل كم دار هست كم مارنو كدي ayuu noogu jiraa wali bu gudoomiye wi gudoomiye waa xayid booyaan amar diitaad taar jubanaan dib uu noqday wuxuu ku noqday xamar isbacaal baa adigu markii dambe yidhi la hadlay odagii haystay dalka siyaadbar oo yidhi jeelashii waqooyi waxaad ku ogaataa ninka moorkan la yidhaa anigu wax amaroon ku leeyahay مجرد تبين أفوين أبا فون يا صفر استيو مورغن لحظة تبين أوي منك أدوك مرتن بي مركو غروري تيي مدو انتا بلاعة أيو داهر جوبان لان إمان دوانا إساقا ترسادي أدوك كوغولي ستين مشين كلا وقتا يدكو قاتل وقتا ها وحسكالي يوتما واحد نقدين وي بالبالي وي lixii toban waa laba dhimasho ah iyo laba dhaawac ah iyo 12 qabasho qabasho marka aan de kiyagu fayow ninkii aan soo toortay sheekadu ka bilaabantay waxa uu ku dambeeyay ninkii adigu waa la xiribaan maqlay koro gaarkan buu ku xirnaan jiray muudiman waxba muu noqon iska lana u maskax guuruun dabadna iska caadi baha guulgada la odhan jiray waa la yar xira inkastoo markii dambe saan maqlay la soo daayay halka madheerana waa laga bedelay meel loo bedelay ma weyaan marka muddadii aanu ku xidhnayn seelada waxaa jirtay dee qorsho dhan iyo xaalado badan oo ka socday ayaa jiray iyo waxyaabo cuntada waa naga joojiyay cuntadii reeruhu noo keenay koob yaroo garowa oo labada goor ayna siin jireen baa jiray wax raashina daaqada yar baa ayaamii hore odayro yuusuf loona jiro isna isbatoora halka madheeraagteeda degan reer dadku wax noogu dhiibi jiray dibna halkaasuu muqmad yar iyo roodi yar iyo wax uu daaqada naga siin jiray weegii hore kanna waa ka naga awday daaqada wax naga siinaya ma jiro labadii baale waxaanu ku badbaadnay bahalkan la yidhaa geydaha kaasaanu ku badbaadnay maraaga ka baxay riyuucuna shaaha lagu karo barbar 12 ka yagi waxa 12 ku cunay jiray hal nin baa diiday oo cuni kari waayay ninkii isagoo baralaysa laga soo saaray maalintii meesha laga soo daayay oo sidaa loo sido annagana annagu digdig tkayada iyo xoogay BBC-dan badan dambe ka dhageystay 92-gi oo laga sheekay inuu la yiri cuntada aad miga kaydka ah ayaa ka mid barnaamij BBC-da laga sii daayay beri wallaahi waan dhegeystay waxaa ku jira borotiinka kan laga helo hilibka marka inta dhowr mil qofka cuna wuxuu la mid yahay inuu isla hilib cunay ilaahay kaasuu nagu badbaaday qisadaana marbaynu haddaa laga intiinaan iimeeyay jeelkii ku jirtay labadii nin waa la kala bedelay labadii nin waa la kala bedelay kii markuu muddo yar meeshii tirsaday wuu naga soo daayay seeladii silsiladihii wuu naga furay jeelkii weynaa ayaana lagu soo daayay waanuna waaniyay shaarkan xidhnayna wuxuu ku qoray faga fiiro gaara ayaa lagu qoray
وحول هذا لبعض تنمتر سنترية وتر ستة أمر واحد إنتي الناس أمر واحد كوقبان إن اللي نتوبته وحبها وتر سنين شيل كي ناس كتشوبة هل كي نا عليه إنك سوى هل كنا وين كسي دنيا سفيا عن شيل كي وتشوبة سنترية ده نهود وانين تهر شو برنامبل أو نشري سنين ريبرو ما أبال وين بونك حسنا نوكر ماشي وانك الصبح نيجي لك وين أبان تي هذا سكر لحبوز إني أقول لك إن قاب كه روحها يحل جلي سود إن شري دبده لما مر شري وحي ولا بتري وحدين راس الصبح أنت اللي سود أيو مركب هتنا لس حرين أيو الباب ده كان مدد إلا أسد هذا أنا شو غروري كشري هالك أنت تطودي بركن لسود أيو chance kaas meesho ka bax meeshina alaabti waa la wada kuray xayaaba yaro dadku de hadda raad yahay tayo ki sanduuq yar haystay wax ku biibinay wuxuu dhana isbedelay wuxuu noqday jeel lamid uu seeladii weynay in ku jirnay marka barnaamijka seelada iyo qeydahayaga iyo xaaladayda iyo sidana wax nool isku soo dhiibi jirnay iyo maxamed macallin nin la yiraahdo reer ceel waaq aha iyo nin talaahum la yiraahdo isna bermeseraha maxaabiistii etoobiyaanka ee shobani samankii la soo qabtay labadaa nin baa noo adeegi jiray faarax dheere wuu badbaaday maxamed kii dalyaqaanka ahaa wuu badbaaday bireed cabdiraxmaan bireed iyo cabdirasaaq daabad iyaguna way badbaadeen farax dheere isaga inta wadabooto nolol baan isku aragnay cabdiraxiim bireed isagoo dhaawacaan gal ugu tegay halkan maxaad geed deeble oo dhaawacis yaalla daabadna waxaan isku aragnay hargeysa gudaheeda markii dee adeed lasoo galay ayaan ku kulannay isna argeysa farax dheerana waxaan isku aragnay ood weyne isagoo qori b km oo sisaa dheer xidhan markii laga baxay barco ayaan halkaa ku kulanay ood weyne waana suraysanay inuu dhinacan ka yimi sheekh iyo arliga oo halkaa howlgallo ka socday uu ka howlgalay u dibadna yimi ayuu iga waran iminkana uu tegayo bari iyo qorluud iyo xaggaa ku dagaalkaa qorluud buu ku dhintay saan maqlay farax dheere farax dheere iyo saaxiibada cabdiraxiin bariid iyo daabad iyo farax dheere iyo dalyaqaanka intaasaa isku gruub haydeen adigu waatan lagu qabtay adiga lagu qabay laakiin intii ni kale xageed ku aragtay kugu dambeysay dib maysu aragteen ma badbaadeen intii kale intaydii sideedayadii waxaa lasoo qabtay un yuusuf maxamed ciise oo ninkii sideedaad oo imikana uk waxaan ujeedaa north america jooga daawadayaal halkaa waxaynu ku hakaynaynaa qayb kale ka mid a barnaamijkeenna waa joog waxaynu falanqayn doonaa oo inooga sii socon doonaa shukooyinkii jeelkii mudheera oo aynan weli ka dhammaanin xagga kamarada waa ayaan leh iyo farsamada oo cabdirasaaq inta barnaamijka mid labada ku kulmi doono fi amaanillah.